Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa garoonka Hargeysa Stadium ku soo gabagabeeyay tartanka kubadda cagta ciyaaraha gobollada Soomaaliland. Waxaanu madaxweynuhu hambalyeeyay iyo bogaadin ballaaran u diray dhammaan ciyaaryahannadii kala gedisay ee mataliya gobollada Soomaaliland, gaar ahaan xulka gobolka Dadmeer oo noqday horyaalka kubadda cagta Jamhuuriyadda Soomaaliland, isagoo sheegay in dhalinyaradu fahmeen ujeedka koobka loo qabtay ay tahay isdhexgalka dhalinyarada. Ilaahay baa mahadleh. Marka hore waxaanu hambalyeynaynaa labada kooxood ee halkan ciyaartan wanaagsan soo bandhigay ee sida fiican u ciyaaray. Waxaanu hambalyeynaynaa ciyaartooygii gool dhaliyay ee koobka qaaday Dadmareen, waa hambalyeynaynaa Hargeysa, waa hambalyeynaynaa dhammaan ciyaartooygii garoonkan ka soo qayb galay, kuwii bilaabay iyo ilaa maanta ciyaarayayna waanu hambalyeynaynaa. Ciyaaruhu waxay leeyihiin iyo faa'iiday leeyihiinna waa baranteen haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliland. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliland meel ay joogaanba, mid ciyaarayay, mid taageera ahaa, mid qabanqaabiya ahaa, mid habeenkii dooda iyo faallada ku dheeraanayay, dhallinyarada waan ku hambalyeynaynaa. Waxaynu barannay ciyaaruhu say dadka isu dhexgeliyaan, waxaynu barannay say nabadda ogolayaan, waxaynu barannay sida loogu firfircoonaada qaadkiiyo balowadaha looga badayo. Waxaynu bilaabaynaa oo dhowaan aynu ku xigsiinaynaa inaynu bilowno inay magaalooyinka waaweyn bilaabaan sanadka oo dhan, oo sanadka oo dhan la ciyaaro, oona ciyaaruhu joogsanin baynu bilaabayna haddaa sanadka soo socda. Dhallinyarada kuwa ciyaara, kuwa taageera, waxaa laga doonayaa inay ciyaarta si saaxiibtinimo oo cunfilaan u ciyaaraan. Inagu Soomaaliland maanta Ilaahay mahadi waxaan u joognaa aynu quruxda ku gaarnay waa nabad. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno sugadeennu nabad, hase aynu horumarka u gaadhno. Ilaahay waxaanu ku rajaynayaa dhibaatooyinka ka jira jaararka iyo agaarkaba inuu iyagana naga qaboojiyo, inaguna nabad iyo horumar aynu ku wada socono. Intaasi kadib waxuu madaxweynuhu koobka ay ku guuleysteen gudoosiyo xulka kubadda cagta ee gobolka Dadmeer, isagoo sidoo kalena bilidaha ay muujisteen ciyaaryahanadii intii uu tartanku socday goolasha ugu badnaa dhaliyay, kuwii akhlaaqda wanaaga iyo sidoo kale garsoorayaashii dadaalka dheeriga la yimi tababarihii ugu wanaagsanaa tartanka, qaar ka mid a madaxdii ku dadaashay qabsoominta tartanka, iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dowladda hoose Hargeysa iyo hoggaanka ciidanka booliska, geesta kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Mudane Boos Mire Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in hambalyeynayaan dhammaan ciyaaryahanadii kala gedistay ka qayb galay koobka ciyaaraha gobollada Soomaaliland, gaar ahaan xulka gobolka Dadmeer oo ku guuleystay koobka. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, mudane madaxweyne, golaha wasiirada iyo madaxda kale joogta iyo ummadeena dhegeysanaysa iyo kuwa reerkeenaga dhegeysanayana, waxaanu leenahay koobkii mudane soo socday ee gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee kubadda cagta baa maanta guul inoogu dhammaaday. Dhammaanteen farxad bay inoo tahay. Ciyaaraha dambena way sii socon doonaan haddii la yidhaahdo maanta ku dhammaan maayaan. Guusha maanta Dadmareen bay raacday, barodoti ama loo wanaagsan buu yimi. Insha allah waxaanu filaynaa in cudurda isku diyaariso ciyaaraha dambe. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay ciyaaruhu aad iyo aad si fiican bay u socdeen, si qurux badan baa loo wada ciyaaray. Weliba gobolladii yaryaraa iyagu ay ugu horreysay qaarkoodna markii ugu horreysay maadaama markii hore markii labaad yimaadaan waxay soo bandhigeen ciyaari aad iyo aad u wanaagsan. Gobolka Dadmareer baa ka mid ah, Hawd baa ka mid ah, Hoodlaa ka mid ah, Saraar baa ka mid ah, gobolka maxaan ku dhahday Xaysibaa ka mid ah, gobolka Baran baa ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa sanadka ku xigtaynaynu sidaa u galno. Aad iyo aad baan waxaan u ammaanaynaa wasaaradda ciyaaraha oo soo abaabushay koobkan ciidanka biliiska oo qaysin la xaadla nabadgelyada sugisteedii muddadii xaaladani ay socotay uga soo qayb galay. Tartanka ciyaaraha gobollada Soomaaliland waxaa la ibafuray markii horeysay taariikhda 2011-kii, waqtigaas uu xilka madaxtinimo ee dalku ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo. Daahir Yaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Soomaaliland, ayaa intii u dhaxaysay 2020-kii Maarj ilaa 2018-kii May 2008 magacaabay 6 gobol oo cusub, kuwaas oo ka mid ahaa gobolka Dadmeer, gobolladaasi oo ka dhex samaysmay kuwii hore warjiray waqtigaasi. Gobolka Dadmeer waxa uu markiisii koowaad ku guuleystay koobka kubadda cagta Soomaaliland, isagoo aan hal mar laga badin isla markaasina ka guuleystay kooxihii ka soo horjeeday. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaani Star TV.